ilmeeyo mahadsantii alxamdulilah rabbil caalamiin shukr inta idin soo dhiibtay waana soo gaarteen xal iyo caawo isku mid maahan bacaa gacmaha nagala saaray maasha Allah maanta waxaa soo booqanay booqasho ku imaanay kaam kamid ah degmada Kaxda ku yaala wax saas amaan u keenin waxyaro caafimaad u keenay anagana contribution ahaan sameeyna isku soo aruurina maasha Allah ilaahay barakeeyo ayagan waxaynu ku sugannahay kaamka Alfaraj oo ku yaala kaamamka magaalada Muqdisho isla markaana ay ka muuqatay daruuf aad u daran ay ugu daran tahay dhaxanta iyo roobka xilligan lagu guda jiro ayadoo aanan jirin hooy ay ka galaan dadka iyadoo Soomaaliya ay ku dhufatay abaarihii u dambeeyay sanadkii saddexaad oo aanan ka da'in wax roob ah gabdhaha xirfadlayaasha isla markaana gabdhaha xirfadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliyeed ayaa isku gargaaray isugu imaaday si ay ugu qayb qaataan baahida jirta ayagoona jeebkooda ku laabtay aanan aadin hay'ad dawlad iyo samafalo kale ayagoona go'aan ku gaaray inay wax ay cunayaan ay ka jaraan qayb ka mid ah noloshooda isla markaana ay gaarsiiyaan dadka walaalahooda ee ku sugan magaalada Muqdisho isla markaana hooy la'aan sidaan ognahay Soomaali waxay tiraahdeen nin daar ku jiro daruur ma arkay ilaa xarabku waday anagu ma dareemi karno xaaladda ay jirto balse waxa dareemi karo dadka ku sugan kaamka oo idin muuqda ee hadda taagan isla markaana madaxa ay u saaran yihiin bacyaal ma ahan deeqsaas u badan laakiin qalbiga ayaa ay ka weyn tahay waxa ila taagan qaar ka mid ah gabdhihii isku soo xilqaamay isla markaana nafsadooda ka jaray inay gaarsiiyaan walaalahooda marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha golaha xirfadleyda caafimaad ee Soomaaliyeed marka hore ku soo dhawaaw ujeedada iyo waxa idinku kalifay inaad sameysaan arintan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayna M24 TV sid wanaagsan ay noogu qayb qaadateen barnaamijkani oo idinkaga mahadcelinayna guudaan agaasimaha iyo shaqaalaha TV-ga marka xigto waxa si gaar ah ugu mahadcelinaya golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed oo gabdho caafimaadka bartay midoobay ururna sameystay rabana inay bulshadooda caawiyaan sida adiga sheegtay waaye anaka meel hay'ad ama meel wax ka doonay ma jirto ama hay'adna manihi kaliya waxa samfal u nahay bulshada ay aragtay ee dhaxanta ku dhaxnool ee ka aragti duruufaysan ay degan yihiin oo qof walba iniis uu qaban karo xaqiiqatan ina anaka isku soo dardarnay lacag waliba isku soo xilqaanay aan u soo iibinay in gaar isla tanbacood oo awoodeen ay noqotay ina intaas sameeyno in kale in la mid ahna oo sameyn doona saas awgeeda maanta u imaanay kaamka Alfaraj ee ku yaala xaafad degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir gaaraan xaafada Xoosh aad iyo aad ugu faraxsanahay ina kaamka markaasi aan garab taagnaano caawino mar waliba gabdhahan si gaar ah ugu mahadcelinaa maadaama ayakii jeebkoodii ka huray isku dardaray contribution suuqii tagay bacay soo gaday maanta meeshii kana salahaayeen imaaday kaamka hadana xoogoodii waxoodii bixinayeen maamooyinka farxadda ee dareemeen anaka dhan la dareensanahay farxadooda aad iyo aad idinkaga mahadcelinayna xirfadlayaasha gabdhaha ma urur horey ugu dhawaaqdeen aad wax u qabateen ama markii ugu horeysay 3 sano jirsanay 3 sanana wax waa qabanaynay kaamkaana ma markii noo wareys abacyaha keenay waa markii saddexaad keenayno duruufo aragnay awgeeda kaamkan u garab taaganahay 3 sano jirnayn waxay kamid ahaayeen dadkii afurinta loo sameeyay ciidsiinta loo sameeyay la garab taagan yahay daawooyin loo sameeyo kamid ahaa maadaama kaamka uu ku yaalo meel center so 3 sano hadda dhisneenay ma shaqo hadda bilownay waa shaqo 3 sano dhisneed shaqeynay organizationka waa tahay waxaad tahay gudoomiyaha xirfadleyda gabdhaha caafimaadka bartay ma idinku jirtaa hami kale ka duwan inaad soo gaarsiisaan aad iyo aad waxa u noolnahay oo organizationkaas u sameeynay oo aan mar walba garab taaganahay waa inta in ka badan inaan gaarsiinaa bulshada sidan si ka badan ugu sii adeegnaa mar walba aan daacad u noqonaa bulshadeena wixii aan baranayn inaan guriga la seexanin oo aan bulshadeena gaarsiino hamigaasna uu nagu jiraa ma jirtaan hay'ado ama dawlad aad la xiriirteen si ay baahidahan oo idinka aadan ka fargaray karin oo awoodiina ay ahayn balse aad u istaagteen alla shargareysay ma jiraan aad iyo aad way jirtaa dawladda waa la sheerigareynay way arkaan beej waxa jira 15,000 oo qof ku xiran ay kamid yihiin hay'adaha sidoo kale waa la sheerigareynay laakiin dhibaatada jirta waxay tahay meesana dad feedback nagu soo dib celiya qof kasta hayuu leeyahay balnu qaadaya kadib sidii anakana manihi dad u istaagayo oo ayaka sugayo xitaa hal dooro isku darsan gabdhina wax bulshada ugu qaban karnaa ilaa ay ka helayna hore u sii soconeena Raxma Axmed Ali dhaha maasha Allah maanta waxa soo booqanay booqasho ku imaanay kaam kamid ah degmada Kaxda ku yaala wax saas amaan u keenin waxyaro caafimaad u keenay
annagana contribution ahaan sameeyna isku soo aruurina maasha Allah ilaahay barakeeyo ayagan daawada sida idin muuqato waxa isa soo xiraya daruurtii cirka isla markaana soo daa'irabta mana haystaan sida idin muuqata guryaha ay ku jiraan waa dareemi kartaa xaaladda ay ku sugan yihiin bismillaahir rahmaanir rahiim waxa ku suganahay kaamka alfaraj ku yaala degmada dharkeenley gaar ahaan xaafadda xoosh maanta aad u faraxsanahay maadaama xal iyo caawo isku mid maahan bacaa gacmaha naga la saaray waxay nula tahay anagoo gurida waqna la dejiyo kale laakiin waxa aad dib ugu qabnaa gooshayn ma fiicno cuna ma haysano suuliyaal ma haysano caafimaad ma haysano حتى نوم الدو محل اسم أم إسبتال هين إسبتال مدينة مركو حاعد صنينا ما شاء الله قبلها ويددالين أمد الصوماليات أنا يكون ديدان قف والبس إلهي دقالسيي قبلها دلير ذات صوبحايان ودد يقادين ودك في عنا مرنا رجينينا قبلها انتينا لجوغان مد 6 سنة وايه مر يقابلين أوان الرجو إواييلو در أيسيين عيد أيسيين عنا يكينين أفرنا سيدي آذان وكينايين وطوقتنا سدحان تبعنا وكينين مسلمين كان waxaa ku codsanayna inay ku soo deedaan il guudaan il gaaraaneed hanu soo fiiriyaan halka idin muuqata waa mid ka mid ah hoyga ay degan yihiin dadka la soo gaarsiiyay bacyaha isla markaana baahiyaha gaarka qabay kadibna ay u mahad celiyeen gabdhihii soo agaasimay isla markaana soo gaarsiiyay Xafsa Cabdi Ibrahim M24 TV Muqdisho